maxkamadda gobolka banaadir ayaa kadib muwaadin soomaaliyeed oo in muddo ah guri uu lahaa laga haystay dib ugu celisay kadib markii maxkamaddu ay xukuntay in dib loogu celiyo muwaadinka soomaaliyeed guriga oo iska lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir garyaqaan cabduqaadir maxamed xasan ayaa sheegay in wejiyo kala duwan uu soo maray dacwadda guriga loogu celiyey muwaadinkii lahaa. dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay inay jiri doonin muwaadin soomaaliyeed oo dhul uu leeyahay xoog loogu haysan doonin, isla markaasna kuwaasi iyo kuwa kale ay imaadeen maxkamadda gobolka banaadir ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka banaadir. maanta muxuu ahaa taariikhda aan sheego oo 9-kii November ah, waxaan ku wareejinaynaa wakiilkeeda oo maxamed saciid guuleed oo luul wakiil ka ah gurigaas oo muddo intii burburka jiray sifo sharci daraa lagu deganaa maxkamadda gobolka banaadir iyadoo ka duuleyso xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin. ayaa luul waxay ka furatay gal dacwadeed soo maray sifooyinka sharciga ahaa ee hubinta dokumentiyada oo ay ku dhammaatay in maanta aan fulinayno guligii. maxkamadda gobolka banaadir waxay dardargelin iyo muxuu ahaa hubaalin ku wadaa in muwaadin walba oo xuquuqdiisa uu helo sifo sharci uu ku helo. maantana waxaan guriga ku wareejinaynaa muwaadinkan oo wakiilka ah luul oo gurigan iska lahayd 31 sano ay ka deganaayeen dad sifo sharci daraa ku deganaa. maanta iyo wixii ka dambeeya tasarufka gurigaas waxaa iska leh luul iyo dadkay usoo wakiilato. waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo in ay dhammaato xilligii boobka lagu heysan jiray guryaha dadka shacabka ay leeyihiin, oo qof aan laga yeelayn qof muwaadin soomaaliyeed ah in uu qof kale hantidiisa ku haysto. qof walba oo hantidiisa ka maqan tahay maxkamadda gobolka banaadir way soo dhaweynaysaa, xuquuqdiisa inay dib ugu celisana waxay diyaar ay u tahay. waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo qof walba intay sharciga la horkeenin inuu dee muwaadinka iska leh dhulkiisa uu celiyo. maxkamadda gobolka banaadir waxay u taagan tahay in muwaadiniinta soomaaliyeed ay u kala xaq soorto, qof walba u yimaadana xuquuqdiisa uu heli doonaa hadduu ilaahay yiraaho. wixii hadda ka dambeeyana fulinaha way socon doonaan, oo qof walba oo xuquuqdiisa usoo dacwoodo sifo sharci ayuu ku heli doonaa hadduu ilaahay yiraaho. Sikiriyo Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.